سلوى ذا ساحب يال هالكن و تلفشيكا صومالي كابل هرمتا مودشو قضبة وركيجا و وين بنتلان و جوابك صو سارتي هولغل دولة فرقة شيكتي إلي كفوليسي ديغان كاتيرسان دولة كبرت كاسي بنتلان مسؤولين كاتيرسان حكومة دا فرقة يبارلمان كفرقة أو كقاب غالي مناسبة بلعرن ولو قبتي هرمتا دجمة أصوب يقول لي غوبر كان بنادر وسرد ديبوشيسين تاير شبالله او ديغان كبرك الدرين او قبل كاشبالله دحي كسو قبقبيسي كلامو لقو دح دحادين ايو ضدك امو بيلها كود دقالامي قبل كاسي شبالله دحي وررقا سوماريدك بحسن عالم كينتي سكرنا وحينكو ايقدونا كلانكهو قامياشا جبان شينها يكوري دكو فريد يوليبا اسرائيل او لشيغان اللومسي بغول كيبا فرطان قرب كي دقال انت وصعد خلقك غزة قد بضعيك وكله انت وضي الوكيجا كوي قدمنا سلوى هذا شركة الصمنت تيلكم وحيكو هيسا 4G انترنت حوارة سرالح يحرموين قيمة جبن صمنت تيلكم وإزقارسين تاجيل كعصب شركة بيكو وشركة ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cade dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah warkii ofitsan dowlad goboleedka Puntland ayaa jawaab ka soo saartay dowlad Soomaaliya waray soo saartay ka hawl xiriiray howlgal laga fuliyay deegaan ka tirsan Puntland waxana markii warbixinta howlgalkaas dhanka dowlad federaalka ka soo baxday maanta jawaab ay ka soo baxday dhanka iyo Puntland war saxafadeed ayaa laga soo saaray xafiiska wasiirka faafinta ee Puntland ka oo looga hadlay howlgalka laga fuliyay Puntland iyo cidda fulisay wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland waxay bulshada Puntland guud ahaan Soomaalida iyo adduunka la wadaageysaa baaliyari in ay waxba ka ma jiraan tahay wararka la faafiyay oo ay faafisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ee ku saabsan in ciidanka dowlada Soomaaliya ay howlgal amni ka fuliyeen deegaanka calmadow ee Puntland dowlada Puntland amnigeeda iyada ayaa ka shaqeynaysa waxana deegaanada calmadow ku sugan ciidanka difaaca dowlada Puntland sida darteedna ma jirto wax ciidan ah oo ka socda dowlada federaalka oo howlgal ka fuliya ama ku sugan Puntland warbixintaas ayaa ka soo baxday dhanka ee dowlad goboleedka Puntland oo war saxaafadeedkoodu muujinayo inay ka hor yimaadeen hadalkii dowlada dhexe ka soo baxay ee ku saabsanaa howlgalkii calmado laga fuliyay waxaana ay sheegeen in waxba kama jiraan baa tahay in dowladu howlgalka iyadu ay fulisay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka iyo baarlamaanka federaalka waxay ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta degmada Gubadley ee magaalada Muqdisho munaasabadaas waxaa lagu weeyeenayay degmanimada dhawaan loo aqoonsaday Gubadley waxaana ka qayb galay mas'uuliyiintaas kala duwan iyo xubno kale wariyaha Cabdi Xafiid Nuur Bare ayaa ka warramaya duub kanu xalatay gubadley degmada ay tahay ee eba nagu daaqay tabigay haday eedu ay naga mudastana waa shacab faraxsan mas'uuliyiin isoo hambalyeeyay iyo marti sharaf kala duwan oo ka soo qayb galay munaasabadan weyn ee lagu xafladeynayo degmanimada Gubadley waxa ka soo qayb galay munaasabadan mas'uuliyiinta ugu sarreeya ee dawladda federaalka ku matalay dadka degmadan oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir mudanyaal baarlamaan xubno ka tirsan golaha wasiirada taliye hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya mudane Cali Maxamed Geedi munaasabadan oo isoo agaasimeen maamulka degmada Gubadley oo ugu horeeya gudoomiye Cabdullaahi Kaalibey ayaa martidii halkan ku sugnayd waxa ay shacabka deegaanka kula wadaageen dareenka farxadeed ee inay degmada noqoto Gubadley oo muddo dheer ahayd deegaan ka tirsan gobolka Banaadir balse hadda noqonaysa degmada buuxda ugu horeeyntii Cabdullaahi Kaalibey oo ah gudoomiyaha degmada Gubadley ayaa ku soo dhaweeyay martida
مناسبة دان ساقو او شاق ان دادكا رير قبلي اي ام هاد عليان مدحض السرائي الدالكا او دادال اي جهد كو بحيسيد اي قبلي دقمو انو قلنا هيد هذا مناسبة دان وحاواي مهاد عليان اي دبالدقا بلشادة قبلي قوش اي قارين او اي هانتين اونا سوهو ياتي ايا عوضا وحالوغو دبالدقا يا حفلة دان وحان ام هاد عليان رمان مدحضة قرنكا مدحضة قبلكا بنادر ايو رمان قف والبا او ديقمد انا يقول نقاطة قبض لي سبب قولهاي او مال المال ماه كميدا ودكا قد بيي رمان قف والبا هل او مسوكو بكرو دادكا وحقبتكا قولهاي او وحبدا سوقبتي او قيدا بدا كسوكوهي وابدين هل او مطل مامي كرو رمان تين قف والبا waxaan leenahay oo gubadley wax ka soo qabtay ee caawa inay degmo naqato u horseeday waxaan leenahay waa mahadsantiin waxa aad qabateen nuruheera waa aragtiin waana gura doontiin caawadana waxaad arkaysiin inay gubadley degmo noqotay intaas ka dib xildhibaan Cusmaan Xaadoole ra'iisul wasaaraha hore ee dalka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka hadlay munaasabadan iyaga oo u mahadceliyay shacabka degmada Gubadley isla markaana ku amaanay dadaalka nafurnimada ay geliyeen inay Gubadley degmo u qalanto iyaga sidoo kale dadka deegaanka u hambalyeeyay una ballan qaaday inay dadaalkooda ugu badan ku bixin doonaan sidii Gubadley ay u xajisan lahayd degmanimada una helin lahayd xuquuqaadka ka maqan degmada Gubadley waa soo dhawaynayna ولا لا كشغي مال قلي واسود دوينينا حل بان نظم مدلوت لما انتو الافكو دانو خوال الله يو لما انو مدو سومان افكو دانو خوال الله يو وحان دخلو دار مايا ورحمة تشيل كأي وحيواس قولو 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 اي اي شاك يدون قفل قحود قد بين يدون قفل قحود قد بين مرة من حد قد بين اي در دريع لنا اسكسو حتي ورن اسكسو طوري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واوهم بليني امان كالي انتان بروتوكولو كتكن رالي هيدا هادانو ummada Soomaaliyeedana u baahan sidaas cadaaladuna waxay ku iman kartaa shacabku inuu raadiyo madaxda hadii loogu simo madaxdu waa marmaday gaabisa laakiin waxa la shacabku ee miiska garaacan anaguna waxaan rajaynaynaa inaan taageerno waxa la wixii ummada Soomaaliyeedana gaar ahaan caasimadda ee gobolka Banaadir aad iyo aad ayaan salaam yahay marbabaad iyo murtadaal waxaan leeyahay gobolka Hanoorato degmada gobolka Hanoorato kaar joogto sida la sheegana xamar waa isku xakiran yahay ra'iisul wasaaraha ka dhawaajiyay xamar xuquuqdiisana waxaan rabnaa haddii la yiraahdo inaan u wada duubanno xildhibaanada cabdiraxmaan moobleni waafuni ay xaadoon iyo daale iyo akhyaar kaloo fara badan iyo inta raga maqanba meesha saakaa maqaadana leenahay annaguna garab aanu nahay casho wanaagsan cabdixafiid nabararka soomaali cable muqdisho wasaaradda dib u heshiisiinta durad goboleedka ee Shabeelle waxay soo gabagabeysay kulan dhexdhexaadin lagu sameeyay colaad beereedada ka taagan gobolka Shabeellaha dhexe kulankaas oo qayb ka mid ah wacyi gelin ahaa waxana lagu soo gabagabeeyay deegaanka Burka Dirin ee gobolka Shabeellaha dhexe libalaki ayaa Johar ka soo waramay waxaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyay taageerida kulamada dagaalada dhexdhexaadinta colaad beeleedyada iyo wacyigelinta bulshada oo lagu qabanayay Burku Dirin oo u dhexaysa degmada Cadale iyo degmada Raagacale ee gobolka Shabeellaha dhexe waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad Hiir Shabeelle waxaana socday kulankan muddo 5 maalin ah waxaana ka soo qayb galay waxgarad siyaasiyiin nabadoono haween iyo dhalinyaro oo wareen waxa ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonada dhalinyarada iyo haweenka halkaa ka soo qayb galay waxaan rabaa wax yar oo dardaaran inaan ugu daro madaxda waa soo dadaasheen waa xarbiseen yaddaya idin dhiman ee hadaalinana laha wax dhiman dhameystiran laha madaxda ilaa dowladdeena Hiir Shabeelle ilaa wasiirki halkan joogo waxaan dhihi lahaa wasiir oo heshiis waa la galay amni ma yaro walax dhaca hadda ayaantan dambe ma lama arag sidii heshiiskii la gaaray loo dhaqan gelin lahaa in la galo ayaan rajaynayaa ka dhaleyro ahaan meeshan waxaan isugu nimaday saan rag iyo dumarku leena holay in nabad laga helo waxaan rajaynayaa inaan nabad ka helno waxaan jecelnaa inaan nabad ka helno
markii waxaan isugu nimid nabaday ahaayeen nabad inay ka dhalato meesha anakana meeshaan horta wili ma aansan imaanay ilaahay nagu dhareey maanta nabad aan ka helno umadaanu nabad ay ka hesho meesha day nabad aalin wax yaala ma jiro moqti meesha la is dhex galo bulshadu ay is dhex gasho gogoshaas nabadeed oo naloo dhigay waa aqbalnay haddaan nahay dad odayaasha dhaqanka dhalinyarada haweenka kulli waa ku mahad celinaynaa waana aqbalnay ugu dambeyn wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda iyo shabeelle mudane cabdullaahi maxamed cumar ayaa ugu dambeyn madashan soo xiray hadda waxaan taagannahay dadku fahamkan uu soo laabto nabaddana wanaagsan tahay kana wada shaqayn karnaan taagannaha maanta odayaashu si gaara waa ku ammaanaa adkaysiga hore ee dadaalkooda oday waa ku jira oo micii ku dhiiglaah oo dhiigga ka shaqeeya waa jiraa laakiin dadka damahan fadhiya inuu ku jira ma malaynaayi waxaan maqli jirnay oday sumayn qaaday geliin qaaday ee meeshii lagula diida ku xirtay ee salka lagu ka dhigtay sumayntii sumaynteedii ku geliyima haddana sumayntoo waday yaa intay rintay oo sumayn kala dhasho sumayntii sumaynteedii ku geliyima intaasna geedkii u fadhiya kama tegin marka burka dirimeed waa sumayntii sumaynteedii in hawsha lagu dhameeyo waxa loo fadhiyo layskama fadhiyo macna darro looma fadhiyo howl la'aan looma fadhiyo marka miini isku xir kugu qancinaynaa waxaan kugu qancinaynaa inaad adduunkan nabad kula noolaato walaalkay adiganaad wada noolaatiin xumaantana layska dhaafo wanaagana laga wada shaqeeyo daalimkinaan wada sheegana isu sheegaynaa intaas waa maalmaha waxaan u fadhina waxaan isku qancinaynaa waxay tahay saan u noolaalahayna marka waana aaminsanahay dadku inay wax ka garan doonaan ama wax ka fahmi doonaan qoftaan fahminna waa ku celinaynaa insha allahu tacaala ilaahay hana wada hanuunshaan leenahay qofkan ilaahay hanuun u qadirinoon xaalkeeda barakaysan yahana ilaahay aanu sheegaynaa ilaah unaga qabaan leenahay ilaahan ku dacweyhaynaa marka idankoo mahadsan waa ka mahad celihaa xuduurka dhegaysiga soo xaadiridda waa ka mahad celihaynaa 1100 jeer malaayiin jeeraan ka mahad celihaynaa waana mahadsan tihiin shirkina saas uu noogu xiran yahay ibaan cabdulli maxamed dhibaale kiban soomaali cable tv jawhar dr cali mucu waaweys oo ka mid ah dhaqaatiirta soomaaliyeedkooda ugu waaweyn kuna sugan muqdisho dhakhtarku waxa uu ka hadlay cudurka bawasiirka dr cali mucu oo la hadla soomaali cable waxa uu marka hore ka hadlay joogistiisa muqdisho oo 7-kii 2aad muqdisho ku sugan yahay islamarkaana uu qaabilaya bukaanada tegaya isbitaalka international ee muqdisho dhakhtarku waxa uu ka sheekeeyey qaabilaadda bukaanada adeega ka socda isbitaalka international ee muqdisho iyo weliba dhinaca kale qodob caafimaad oo dadweynihii loogu talagalay in ay ka qaataan nuxur ama talo caafimaad waxaana uu qodobka ku eegay cudurka bawasiirka waxaan la yaabay markii qof aa wareysanaysiin indhaho saas yahano kanay ujeedaan nalka aniga laakiin saasmo waa ogahay marka dhiyaa kusoo kuuraa marka bawasiirkan ka hadlaynaa بسم الله الرحمن الرحيم مركو وهريس وحان ربا امد الصوماليه ميل كسته اي جوغان ادون كدعلديدا خاصتن رير مقدشو يو غوبلو دلكا صوماليا ايان ربا توسي لنو سلامو اني وقت الحاضر ان لا جوغو امد الصوماليه اي دغن مغالده مقدشو يو غوبلو دلكا وحان ربا ان انو شيغو اني وقت الحاضر ان ان كسغناي مغالده مقدشو دغمدا بون ديره بوستيس غارسينتا غداشه وحا الله لو حدنينيسو wadno iman karaysaa waxaan kala gaaraynaa khaasatan waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed ee degan magaalada muqdisho iyo gobolada dalka oo arrintooda la bixin waayey oo dhibaatadooda ay fara badatay noo imaada waxaan kala gaaraynaa ilaahay gacanteeda dawaha ku daro annaga aqoonta aan leenahay ayaan rabnaa inaan idin dul saarno hadduu alla idmo waxaa kaloo rabaa inaan u sheego ummadda soomaaliyeed oo ordaysa oo hindiya iyo turkiya iyo adduunka dhan ay ku ordayso oo intaasoo lacag intay ka dhammaata iyadoo sidoodana soo naqda kuwaas waxaan dhihi lahaa intaadan meelahaas gaarin oo meelahaas aadan tegin noo imow annagaa wax yar kugu baarayna oona ku fiirinayna dadka say u fadar badan yihiin waxay ka cabaadayaan annaga qaali xoogaa yar baaritaankayna oo qaali ah aniga waxaan ka imid oo wax ku bartay magaalada jarmanka 35 sano magaalada jarmankan ku shaqaynayay wax 10 sano ku dhow dhowna waxaan ka shaqaynayay maaragti ingiriiska
waxaad ogaanaysaan hadii baaritaan waafi aan lagu gelinin cudurkaaga lama heli karo. Baaritaanka waa muhiim. Hadii baaritaan yar lagu sameeyo oo daawo lagu siiyo, dhibaato lagu geysanayaa, daawadaas dhib bay kuu geysanaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu waxay jeceshahay inay isbaarin laakiin dawo ay qaadato. Markaad fiirisana waxay u qeyliyaan maaragtii CT scan, MRI scan, rajo, balaayo. wax fiican waaye haddii aad mataqaanaa aad kharashkaas oo dhan soo keentid waa soo wadnaa, waa la keenayaa. Waxaana loo baahanyahay in laga baxo ummadda Soomaaliyeedna dad iska daciifa Ilaahay caafimaad ha siiyo meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay baaritaanka ka jexjexin. Haddaad isbaarto cudurkaaga waa la ogaanayaa. Cudurka haddii la ogaadana Ilaahay hadduu soo dejiyo daawadiis waa la helayaa. Horta taas waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed toos aan ugu sheego. markaas ka bacdi waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo waxa la yidhahda bawasiir. Bawasiir muxuu yahayna? Bawasiir waxa weeyaan wuxuu ka yimaadaa 95% horta saxarada adag ayuu ka yimaadaa. Markay saxarada kugu adag tahay oo saxaradaada ay adag tahay oo 3 maalmood, 4 maalmood, 5 maalmood aadan saxaroon karin, markaas saxaroosana ay saxaro adag bixayso, aad ku xanuunsanayso, aad ku dhibaatoonayso, ayaa bawasiirka keena. Bawasiirka wax kale maaha, waa xidid dilaacaya oo banaanka usoo dilaacaya ama gudaha u dilaacaya. Ma bawasiirkaas oo xididkaas gudaha iyo banaanka u dilaaci karo wuxuu leeyahay dawo leeyahay. Ilaah baa dawo leh, dawada Allah haya. Waxaa jira 3 nooc oo loola dagaalaa. 3 noocna waxa weeyaan, mid waxa weeyaan marka ugu horeyso intaadan dhibaato badan lagu geysanin dawaa lasa siiyaa, kareem iyo suboosaa jirta oo lagu daweeyo. Marka taasoo laga baxo oo aad mataqaanaa waxba ku tari waayey, waa la toogtaa bahasha. Laakiin special treatment la yidhaahdaa, qof kastaba suubin karo, waa la tooganayaa bahasha lafteeda, meeshaa lagu qallajinayaa. Waa tan labaad. Haddii taasu lagaaga maari waayey, qalitaanka markaas lama dhaafi karo. Qalitaankana wax fudud ma aha. Qalitaanka qofku aqoontiisa aan lahayn hadduu ku qalo, saxarada cishan maysid, saxaradaada fagfakanaysaa, dabadii isxiraysa ayaa baaba'aysa. Marka horta qalitaanka aan lagu degdegin, kankareemka iyo suboostada haddii la waayo, toogashadaas oo 100% ah, special treatment ah oo wax special ah aan qof kasta sameyn karin ayaa jirta oo lagu toogan karo. Haddii kaasu lagaa toogto 5 maalmood, 6 maalmood, haddii lagaa toogto ilaa 10 mar, waa dhammaatay. Meeshaas wuu ku harayaa, waa la tooganaa, isaga meeshiisa lagu qallajinayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyeey, cudurka bawasiirka la yidhaahdo wax fudud maaha. Annaga Soomaali haddaan nahay, weliba waxaan naqanaa bawasiirka hadduu kugu dhaco, ilmo ma dhali kartid, dhabarka ayuu ku xanuunaya, waxaas wax jira ma aha. Ilmo waa dhali kartaa bawasiir haddaa qabti, haddaadan qabin bawasiir dabaduu ku yaallaa. Tarankana mataqaanaa wax kale waaye, dhalma dhalidana meel kale leedahay iyo xiniyaha, isku shaqa ma aha. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyeey, haddii aad sheeganayso bawasiirkaas oo ku dhibay oo ku wareerinayo, waxaa jira noocyo loola dagaalo. Takhtar fiican oo aqoontiisa leh haddaa u tagto waa lala dagaalaa. Aniga waxaan aqaanaa markaan Jarmalka deganaa ama Ingiriiska ayaan la dagaalamayay oo dagaal badan ka hayay. Marka Soomaalidan hadda inaanu sheegno in lala dagaali karo oo wax laga qaban karo, Ilaah baa wax qabad iska leh. Marka caafimaadka ha lagu dadaalaan leh. Waa dhamaad. waa tahay daawadayaal, qaybaha dambe ee wararkeena ayaan soo gaarnay. Dhanka iyo wararka dibadda, kulanka u dhexeeya wadamada ama hogaamiyaasha wadamada Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo Shiinaha, iyo weliba dhinaca kale Israa'iil oo la sheegay in 40% ay lumisay qalabkii dagaal inta uu socdo howlgalka Qasa. Wararkaasi warbixino kale oo caalamka ku saabsan waxaa inoo eegaya wariyahayga Saalax Cali Maxamed. Hogaamiyaasha Kuuriyada Koonfureed, Shiinaha iyo Jabaan ayaa maanta Isniinaha ku kulmay magaalada Siyool, shir madaxeedkii ugu horreeyey oo 3 geesood ah muddo 5 sano ku dhow. Shirkan ayaa furmay saacado kadib markii Kuuriyada Waqooyi ku dhawaaqday inay doonayso inay hawada sare u dirto dayax gacmeed cusub oo wax basaasa. Kahor inta uusan bilaabin shirkan, madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Kisaagyool ayaa khudbadiisa furitaanka ku nuuxnuuxsaday in weerar kasta oo loo adeegsado teknolojiyada kantaalada balaastika ay xadgudub ku tahay go'aannada golaha ammaanka ee qaramada midoobay, sidoo
كلنا ويقيسون نبض ده يحسلون ده قبل كا يعلم كا وكلا ده ورك شينا يا كور رنتي رز الوزراء شينا وكبري كور ده كفرات يجبانين أي سنة قالها يا جناح سجا وبدلين أرمس يا سداد أما أمني وحنا وقبع قيل الديدو كلا جوين ت يجرجرستا سلسلة ده استاد كا وحو أما أنا وحو أركوين بالله عصب أطاي كور ده كفرات يجبان استجو حسين يدب أصول لعبتي حرير كاس ده جسود كها إيه كي يحسد عالم كا hogamiyash ayaa la filayaa inay soo saaraan bayaan wada jir ah oo ka kooban lix xarmood ay ku jiraan naqaalaha ganacsiga sayniska tiknoolajiyada isdhaafsiga caafimaadka in nuclear kadista Kuurida Waqooyi intii uu socday shir madaxeedka Kuurida Koonfureed Japan iyo Shiinaha ra'iisul wasaaraha Japan ayaa ku micneeyay in ka joojinta nuclear ka Kuurida Waqooyi ay tahay xasiloonida gacanka Kuuriya ee danta guud ee saddexda wadan halka madaxweynaha Kuurida Koonfureed Yoon Suk-yeol uu ku nuuxnuuxsaday in arrintani ay tahay mas'uuliyad guud iyo maslaxad u dhaxaysa saddexda wadan danka kala dalka Papua Gani oo ku yaala badweynta Pacific ee bariga Indonesia ayaa ku dhawaaqay in ka badan 2000 oo qof ay ku dhinteen dulgo ay ku aasmeen tuulooyin fog isla markaana sababay burbur baahsan xarunta ka jawaabista masuuliyiinka qaranka dalkaasi ayaa u sheegtay xafiiska qaramada midoobay in dulgaani ay ku aasantay in ka badan 2000 oo qof oo nool ayna sababtay burbur weyn oo soo gaaray dhismayaal iyo beero oo sababay in saameyn weyn uu ku saabsan habnololeedka dhaqaalaha dalkaasi xaruntani waxay sharaxday in jidka weyn ee gobolka uu gabi ahaan baa xirmay waxayna inta ku dartay in baaxada masiibada ay u baahan tahay talaabo degdeg ah oo wada shaqeyna oo yeesha dhammaan dhinacyada ay ku jiraan ciidamada xisbiyada qaranka iyo kuwa gobolka dhankeeda qaramada midoobay ayaa sheegtay in ciidda aan xasilooneyn ee meesha fog iyo wadooyinka burbursan ay caqabad ku yihiin dadaalada gargaarka kooxaha gurmadka oo ay harkacayaan shaqaalaha ka tirsan wasaaradda gaashaadhinka ayaa isku dayay inay gacan ka geystaan goobta musiibada ka dhacday balse qalabka culus oo loo baahan yahay in lagu samato bixiyo ayaa wali gaarin goobta oo fog sababo la xiriira xirnaashaha laamiga muhiimka waxana lagu gaari karaa oo kaliya diyaaradaha helicopterka muuqaal laga soo duubay oo lagu baahiyay baraha bulshada oo ay soo dhigeen dadka tuulooyinka ee kooxaha ambalaasta ee goobta ku sugnaa ayaa muujinaya dadka oo fuulaya dhagxaan iyo geedo la rujiyay iyo codadka ani oo niisa oo laga maqlayo gadaal ugu dambeyntii qabirka military strategy-deed ee Major General Faiz Al-Dubeiri ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay lumiyeen 400% qalabkoodii dagaalka inta lagu jiray dagaalka Gaza iyagoo rajaynaya inay sii socoto duqeymaha talafiif hadii ay rabaan iska caabinta Falastiiniinta inta lagu jiray falanqaynta Major General Al-Dubeiri waxa uu bilaabay in tirooyinka albilowga ee tirada baabuurta lagu burburiyay iska caabinta Gaza ay u dhaxayso 1400 ilaa 1500 baabuurtaas oo muujinaysa qaybta gaashaaman inay ka koobantahay 317 baabuurta dagaalka Al-Dubeiri waxa intaas ay ku daray in 5 kooxood oo military Israa'iil la burburiyay hadii baabuurta la burburiyay lagu koobo taangiyada iyo baabuurta dagaalka laakiin laga yaabo in lagu soo koobo 4 kooxood hadii lagu daro cagafyada iyo injineeriyada halka tirada dhimashada iyo dhaawaca ciidamada Israa'iil ay tahay mid xadhaaf ah qabiirka military waxa uu tilmaamay in ay jiraan howlgallo tayo leh oo iska caabina iyo xoojinta dhaqdhaqaaqa maalinlaha kadib markii isbeddelo tayo leh lagu sameeyay maamulka dagaalka Hamas isagoo ka hadlaya duqeyntii guutada Al-Qassam ee talafiif markii ugu horeysay muddo ka badan 4 bilood Al-Dubeiri waxa uu sheegay in kooxaha hubaysan ay had iyo jeer la yimaadaan farsamo la yaab leh sareeyay guud Al-Dubeiri waxa uu ku soo gabagabeeyay awoodda iska caabinta inay wali tahay sanduuqa madow aan la garanayn sida tirada dagaalyahanada Qassam kaydka gantaalada ee goobaha gantaalada iyo habka loo ridayo kuba kalaba gudahan daawadayaal warkeega dunida waa nagaynta anigoo Salaaman Xaaj Jaxmad Raagi ayaa idiin waramayay farsamada iyo kaamirada waxa uu ahaa Maxamed Aadan nabadgelyo.